ما أقولانا إنه عدك سور جدو إن سومالي لان معارضكو أحيني ما ركتي ديجان كسومالي دي سكور ورسطو أرنت أنا وحبك مشيران يان لنون عدري عبد القادر رشيد دعالي وزير كورفافنت الدولة ديجان كسومالي ذا هل كان قردو شرجرائتكو قبطي وحاو الشيغي إن آنا دولد دو وحوق أكهيني رالينا كأهين إن هل كان لغا سومالي ديجان كسومالي ذا شرر لديكو أه سومالي لان وصيد او هذا القدر وحاو الشيغي وزيركو إن آنا أرن كاسي أهين mid ka soconaya deegaanka Soomaalida waxaan rabaa maanta inaan si kooban uga hadlo arrimo dhex socday baraha bulshada labadii maalmood ee ugu dambeeyay oo aan rabno inaan dareenkayaga ka muujino deegaanka Soomaali ahaan wixii nagaga aadan arrinka maadaama lagu tilmaamay in deegaanka Soomaalida hooshaas baraha bulshada maalmahan dhex wareegaysay inay deegaanka Soomaalida ka dhacday waxa deegaanka Soomaalida runtii oo mar walba ilaalinaya deris wanaaga walaaltinimada iyo cid walba oo xiriir walaalnimada kala dhaxayso geeska dabcan waxyaabaha baraha bulshada dhex wareegaya waxa weeyaan waxa la soo saaray maqaal ama bayaan warmurtiyeed hadba midkii loo qaato dhaxayo waxa warmurtiyeed magaalada Jigjiga ku soo saaray beelaha dega gobolada Sool Sanaag iyo Cayn war murtiyeedka oo kulley warbaahinaanaad xogtiisa ogtihiin lagaga hadlayo qadiyadda Soomaaliland iyo waxyaabo ku saabsan waxaan cadeynaynaa deegaan Soomaali ahaan in uusan jirin wax kulan ah oo beelo ka soo jeeda Soomaaliland ay ku qabsadeen deegaanka Soomaalida iyagoo ogolaansho ka haysta maamulka deegaanka Soomaalida si walba marka waxaan cadeynaynaa in uusan jirin wax kulan ah oo deegaanka Soomaalida ka dhacay oo ku saabsan gobolada ama Soomaaliland raallina kamanihin in deegaanka Soomaalida uu ka dhaco isku imaatin lagaga soo horjeedo walaalahayaga Soomaaliland iyo kuwa kale deriska nahayba marka waxaan cadeynaynaa inuusan jirin wax kulan ah oo dhacay raallina kamanihin inuu kulan caynkaas lagu qabsado magaalada Jigjiga sidoo kale Soomaaliland waxaan leenahay xiriir isku dhowaansho oo ma aragtay markii laga eego xilliyadii isku dhowaanshaha mooda shaqeynta Soomaaliland iyo deegaanka Soomaalida waqtigii ugu adkaa xiriirka iskaashi ee Soomaaliland iyo deegaanka Soomaalida dhinaca amniga dhinaca iskaashiga horumarka iyo dhaqaalaha wixii wada shaqeyn ee derisnimo ay keeni karto walaaltinimo ah xidhiidh is ixtiraam oo wada shaqeyneed baa naga dhexeeya marka ma ogolaanayno cid ka soo horjeedo Soomaaliland mucaaradku ah inay ma aragtay deegaanka Soomaalida isku urursato arintan waxba kama jiraan ayaan leenoon hadeer muddooyinkii ugu dambeeyay waxaa baraha bulshada Saudiya war saxaafadeed ay ku lareeyeen sawirro kaasoo tibaaxaya ama sheegaya in ay jiraan shirar lidi ku ah Soomaaliland taasoo lagu qabtay magaalada Jigjiga xarunta deegaanka Soomaalidu waxa uu sheegay wasiirku in arrinkaasi aanay war iyo waayo u haynin dawladda raallina aanay ka ahayn siyaad heer sare telefishinka CBA Jigjiga